عثمان محمد علي سعدال اسمه داري أو ها وثير كره دستور في ذل مدوك هذانا أه بدوبيها حسب بها عدالة إيه برواق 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 هذا صومالية صومالية مستقبل دولة نوعها أي وجهة أي كل تعالي رنتي وسؤال هذا قوي وحوي يعني هرت نيد ضد كل جد له ومارك تلي رنتي ووو بعنا وهو نهضة حمة ترس لكن حقيقة هو حوي وضد دير يا برامج كسر ترى إن وضن كقرن ما دعي صلاة بتو وسيش العي وحلو قدور تو سيد ويا دول الله لسه الله لسه وعسفر دير إنه غبه أنت هاي وحان الرب بن آدم كان وحي لهي ودينا وسقف اسبدلين لما بدلي كره سال عدونا قدو اسبدل قدو مكيم ما دوه وعلى الرب شعبي الصوماليين ملأ يجوعان بأيه اسبدل مكيم ما dadka ayaga u talinaya in iska aqbalaan iska raaceen waxa loo baahan yahay in dadka ayaga u talinaya oo maaragtay madaxda u ah in ay kula dhagaan waxa qaldan idaa waxaan ma shaqeynayaan waxaan sharci muwaafaqsan waxaan sax maahan ayaga laga rabaa in ay yiraahdaan ilaa shacabku ay inta gaaraan waxaan is leeyahay waxa weey ma jirto wax kale oo maaragtay oo iman kara oo maaragtay oo qarannimo ah oo noo soo foole male marka qarannimada waa in maaragtay runtii markii hore hoos laga soo bilaabaa waxaan rabaa inaan ku sheego markii hore horta qaranka Soomaaliya la yiraahdo maanta hadda marxaladu maraya marka hadda marxaladan hadda maanta uu ku jiro run ahaanti waxa la dhigi karaa marxalad aad kala guur u ah oo aan ogeyn sida horta wax noqon doonaan arimaan habraaca wax lagama fileynin mar walba systemka hadda Soomaaliya hadda ay ku socoto oo ku saabsan waxaan la yiraahdo doorashada dad marmarna cadaalad lagama fileynin sidaas daradeed waxa muhiim u tahay kaliya in ka fikiraan nimankaanu wax ayaga ay sameynayaan ama ayagu ay hada soo falkiyeen inay sakeeni wax gacan ka hadal oo dagaal dadka dalka dib u celiyo in taa aan ka fikirana loo baahan yahay laakiin ana cadaalad kale iyo qaab kale iyo wax laga filayo ma baahan ana waxaan rabnaa laba qodob sadex magaceena ka dhahanaysid cadaalad iyo barwaaqo macnaheedu waa weeyo wadanka wax u baabacsan yahay waa cadaalad barwaaqo hadii cadaaladii la sameeyo oo maaragtay wadanka si cadaalada oo mataqaana wax lagu qaybsho oo dadku cadaalad wax lagu doorto oo cadaalad ma dulisana lagu dulisana barwaaq ayaa ku xogta dhulka dhinac cagaar uu noqonayaa barwaaq noqonaysa qof walba waa dhargaya anaga waa hadafkayga haddii mustaqbalka markii hadda asxaabta la furo waxaan noo qorsheysan Soomaalida inaan ku soo jiidano wax iyaga ay daneynayaan oo laba qodob oo dagaal la galno in cadaalad darro aysan dhicin iyo number 2 waxa weeye in barwaaqo loo gudbo wadankan anaga barwaaqo weeye waa u jeedaa magaalada hadda aan joogno wax cagaar dhicayna ah geedahaas waa iska baxeen marka yacni barwaaqadaas maarkta in la sameeyo oo aan anba taqaan ummadan abar aan u soo saarno resourcegeeda shidaalkii dahabkii mataqaan kaluunkii aan u soo saarno cadaaladna loogu qaybiyo anaga asxaabta anaga fishinka ayaga siyaasadda oo xisbiga ka waayay marka xisbiga nuwaasada xagga hoggaaminta wadanka aad ka qabtaan jamaa caa qabtaan marka aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa anaga codmaq xilliga xisbiga la gaaro xisbiga koowaad oo ummada Soomaaliyeed ay maaragtay ugu qanci doono inu xisbigaanu noqdo ayaan rajaynayaa sababtuna waxa weeye dad hoyfooya ku jira dad culus ku jira oo aqoon leh anaga waxaan rabnaa dad wax garanaya oo aqoon leh hadda gobolka aan joogno hadda Galmudug dadka ugu sareeya oo madaxda ama baarlamaanka ku jira ku wada jira marka waxaan rajaynaynaa xisbiga inaan dadka ka gadno oo mustaqbalka 4 sano soo socda ka bacdi inaan ka iibino macnaha anaga ajadaha iyaga iyo fishinka iyaga dadkan inaan ku qancinaa ayaan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inuu gudubto mataqaana qofka inuu xaafad laga bilaabo ilaa ay qaranka in mataqaana dadku ay doorasho xisbiga ay ku soo baxaan